Sandım! waxa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland munaasabadda 18ka May ee ugeed mudane madaxweyne ku soo dhawow xuska sanad guuradii 29aad ee kasoo wareegtay markii Soomaaliland dib u soo noqotay madaxbanaanideeda oo ku sidkanayd sanadii 1919kii bishii May 18kii ayaa lagu qabtay qasriga madaxtooyada Soomaaliland waxaana madasha kasoo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi gudoomiyasha golayaasha guurtida iyo wakiilada hoggaanka saddexda xisbi qaran taliyaasha ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada xuska sanadkan sidii sanadadii hore looguma dabaaldegin maadaama uu dunida aafiyay xanuunka coronavirus COVID-19 madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa shacabka Soomaaliland ku hambalyeeyay xuska maalinta qaranimada Soomaaliland sanad guuridiisa 29aad waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliland meel uu joogaba gudaha iyo dibadda waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan golayaasha qaranka ee Soomaaliland ahzaabta qaranka ciidamada qalabka sida ay kala duwan dhammaantood meel ay joogaanba waxgaradka culimada baayac mushtarka rag iyo dumarba dadweynaha Soomaaliland iyo madax raqamyadkooda dhammaantood waxaan ilaahay uga baryaa caafimaad qab iyo inaynu sanad guuradanteeda kale ku gaadhno bashbash iyo barwaaq madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa si cilmiyeysan u sharaxay guulaha laga dhaxlay qaranimada iyo madax banaanida Soomaaliland waxaynu maanta xusaynaa 29 sannadood oo aynu wada jir wax wada qabsi dib u dhis dimuqraadiyad isku taraasul iyo kala dambayn ku maamulanay dalkeenna xaalad kastoo adagna aynu kaga soo gudubnay innaga oo gacmaha ishaysanna waana arrin caalamku inagu ma jiirto lagana baran karo casharro ku saabsan guulaha aynu ku gaadhnay isku kalsoonida iyo talada innaga ka soo go'day dadkeena ee aan dibaddeena kaga iman heerka dowladnimo aynu ku gaadhnay madaxweyne Muuse Biix Cabdi ayaa u mahad celiyay guddida u diyaar garowga kahortaga xanuunka COVID-19 iyo maalqabeenka Soomaaliland ee taageerada dhaqaale ku bixiyay la dagaalanka xanuunka coronavirus waxaan u mahadnaqaynaa oo mahadnaq ballaaran shidiriyaha guddida loo xilsaaray hawsha ka hortaga fayraska ee maamulka oo shaqo wacan wacan qabtay madaxweyne kan ku hoggaaminayay waxaan aad ugu mahadnaqayaa maalqabeenka Soomaaliland oo intoodii badday si degdeg ah si wax ku ool uga soo jawaabtay oo shalay iyo raato labada shirkadood ugu waaweyn ee Habshiir iyo Talas lagu dambeeyeen hawsha ku socotay maanta labada bilood ee wada hawsha badankeeda 80% waxay ahayd dhaqaale Soomaaliland iska urursay mudane Muuse Biix Cabdi madaxweynaha Soomaaliland ayaa iftiimiyay in xukuumadiisu xoojisay cududda iyo tayada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland taasina ay keentay la yareeyo dambiyada ka dhaca magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland waxa la xoojiyay tayeynta ciidamada dhinaca qalabka tababarka moralka iyo cududooda waa markii ugu horreysay ee tababar la yiraahdo sarkaal dalka gudihiisa lagu qabto oo ay ka soo baxayaan saraakiil ciidan oo ay ku jiraan hablo waxa ciidamada amniga guduhu waxay hoos u dhigeen 96% dembiyada ka dhaca magaalooyinka waaweyn iyo dalka guudahan waxaa iskaashi iyo amni lala sameeyey dalalka dariska ah si loo xakameeyo dembiyada xuduuda ka gudba waxaa la dhammaystiray isbitaalka ciidamada qalabka sida waxay naga baxay dagaal beeladaha loo gurmanayo ee kolba barkad iyo beer iyo waxaan ka weyn la isku dilaayo
سجال مليون أو دولار بين كم بحين دحين حادي يأجر من إياه كلا قوشة بيرة لذا سنو دمبي إلى هاي مهدي لبذا سنو دمبي مركي لتريه كيسس كي سؤال قرار بقول كي بيشين استيت أي محكمة جوا كجاري مدحوين مسبيح عبدي أي دول استاجي وذا هذا لذا أود حيا سومالي لان إيه سوماليا إسقوا مدحونا فرين أدري دل كانوا شاركنا هاي إيه سوماليا ملاحظة مع مشا براكة يسواح كسياسة كوسا صوغا هذا لدى صوماليا يا صوماليا إلى غوضه وربا هنتا واحد موشيريا بسالا سيا صادات إيو ويعرفنا الآن إيو غراشة غابندا دات كمانتا مامورا هامر إكو هذاكا مارو بسوء الشيبورة صوماليا وغوضه كمدة صوماليا أدبي وحلوة يا وطاي وحن وشيكينا صوماليا إنه لحظة في مدوني صدو سنوات دقالي رفاد كودة تفري صدو سنوات كرامغين وحبا آنك دحن ميالك دع آيتاي آنا قادكرين إن لا يلاهضوه حوش أسا حمر كو حرعوه إذك حمر كيشية ما كم يشيني حمر عدو بارو عرق راه والدولة دقولة قرنة سوماليان ديدان أكبر إرسان نكاش قرنة مدية ديدان عالبار ماه ما أكبر كرو قو آر آه وإنما حمر تلاكوها الله وحي آكلا تغا هاي كلاكو أهين با أين كوا حضر سعادو دير باري كو شيئا كلاكو أمو يوح كلاكو أهدمين وينو كلاكو رو وينو كلا تغني مولا لنام برلابا دو درسا ما أهان حدي كلا وحا ودان وهري دونتا أرنت اللابا دلو كلا بيحكرا وحوي محكمة عالمية وأرنتين أنتوز بيسانو وأن عربي مدحوينها جمهوريه ده سومالي لان او كو قده چرا خود بدي سو كغاها اللي سند قرو ده سقالي اللباتنا ده ماان تقرنما ده سومالي لان ايا عدهيه موقف كه سومالي لان اي لحريرا دلالكا اي سومالي لان چار كالتهاي وحانو مدحوينها جمهوريه ده سومالي لان فرين او دري چمعيه ده قرم ده ميدوبي سومالي لان وحي حوسي حوشي نيسا حرير كوناكسن اي لالا يضاهي دولد ده اي چار كيهين اي كو وكلا اي عالم كوردان حرير كاسي وحا امر وكسته ku saleysay yahay wax wada qabsi nabad jaar wanaag isqadarin iyo ka faa'iideysiga fursadaha dhaqaale iyo ganacsi ee la wadaagi karo wadamada beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa in ay tixgeliyaan isla markaana taageeraan go'aanka iyo ay ka tagsha shacabiga Soomaaliland ee qaraarkiisa ay cod afti iyo tala iyo dawlad isoo ku muujiyeen gargaarka caalamiga ah waxaan soo dhaweynaynaa gargaar kasta iyo deeq kasta oo beesha caalamku ku caawinayso Soomaaliland balse marna aqbali mayno gargaar deeq qaraar dhaqaale iyo hawl soo marta Muqdisho iyo Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa gabagabadii munaasabada lagu xusay sanad gurada 29aad ee ka soo wareegtay markii Soomaaliland dib loo soo noqotay madax banaanideeda ee 18 May kadib biladgeesiyo gudoonsiiyay 12 sarkaal oo ka tirsan ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Ridwaan Aydiid Ismaaciil Akiid telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xarunta qasriga madaxtooyada